مدرسة حفلتان او هيدا متسير سرالوس واغاسماي وحا كسو قيب قلي سياسين علماء الدين دالنيارو هاوين اي قيبها كالدوان اي بلشادا وجيت كم مناسبة دان وحي هيدا مت اديق عصوب اي كسو بندقين شركة دا اي بي اس بانك يسيدو كلا النور تريفل اند جارجو اجنسي اديق عصوب اي اسككاشان ايان لبادان دينا ايا وحا لوغو مقعدري اديق تيسير وانا اديق لحري رفضو دينتا اعماشا عمردا وانا اديق دادك اسو رقلين ايا ان اعماشو دا اي اسو قتان سكد وانا سيدي هوري مدح دا اي بي اس بانك يسيدو كلا النور ايقار كميدا علماء الدين كي مدشا مناسبة دان كسو قيب قلي iya siyaasiyiinti ayaa si wada jira u la hadlay warbaahinta iyagoona sharaxay adeega taysir ay soo bandhigeen IBS Bank iyo Al-Nur waxtarka uu bulshada u leeyahay inaan daah furno adeega taysir oo si buuxda iskaga kaashanayaan shirkadda Al-Nurayn la khadamaat al-hajj wal-umrah iyo IBS Bank International Bank of Somalia waxaan u mahadcelinaa cid kasto waqtigooda qaaliga ah na soo siiyay haddaan si guud shaqada aan u dulmaro shaqooyinka Al-Nurayn muddo ay soo socotay adeegan laakiin caa waxaan daafukiisa u joognaa bankiga weyn IBS inuu qayb kala qaato Al-Nurayn u quuray adeega in oo dhinac kala qabta oo la fudeyo marka waxaan u mahadcelinaa IBS banki dhammaan madaxdiisa iyo shaqaalihiisa isku xiran muxuu yahay adeega taysir adeega taysir hadaan faahfaahin ka bixiyo dhammaan dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxa cabashada xajka iyo cumrada si guud u soo laabata isku daba dhaca oo yar farsamadaas oo xoogaa naga liidato daraadeed taysiir markii wuxuu rabaa inuu taysiiriyo qofka ugu horeen intuusan magaalada ka bixin xaggee u socdaa iyo muxuu ugu socdaa inuu ku dhaadhiciyo oo qolo ka soo baxaysa inuu siminaar u qabto wacyigelin ayagoo waxay u baxayaan dhulka barakeysan Makkatul Mukarrama iyo Madiinatul Munawwara waxay uga soo faa'iideysan lahaayeen waxaan rabnaa diyaargarowga ugu horeeya in dadka wacyigelin loo sameeyo intaysan waddanka ka bixin ka hor ayagoo waxa qarash ay ku bixinayaan og si ay uga soo faa'iideystaan dhinacaas waa taysiir uu ka yahay wuxuu kaloo taysiir ku yahay qofka bixitaankiisa ilaa soo laabashadiisa hawl isku xirxiran in loo qabto asagoo jooga qofka waxa loo sameeyaa fiisihiisa loo soo saaraa tigidkiisa loo jaraa airportka oo ka degaayo Jidda iyo Madiina cidii soo dhaweelahay gaadiidka oo raaci lahayd loo diyaarinaa markoo Madiina ka yimaado hadduu ka hormaro in la geeyo meelihii sharafta badnaa masaajidka Nabiga ugu horeey Cali salaatu wasalaam iyo ziyaaradda qabriga Nabiga roobada shuhada Uxud iyo meelaha astaamaha taariikhiga iyo diiniga ah saad waqtiin ba IBS mar walba wuxuu taagnaa ama u shaqeynayaa bulshada Soomaaliyeed waxaad u barateen inaan maal gelinno barnaamijyada asaas ku ah ummadda Soomaaliyeed haddii noqon lahayd kuwa ka shaqeynaya food security ama beeraha xoolaha kalluunka barnaamijyada ka shaqeynaya maxallada energy-ga barnaamijyadii ka shaqeynaya oon muddo dheer ka soo wada shaqeynaa aniga iyo Cabdiraxmaan Adawaa waxbarashada iyo tacliinta ummadda si wax loo bari lahaa maanta waxay joogtaa inaan bal adduunka iyo lagu mashquulina bal asadka saxda ama maalgelinta saxda ee ahmadeenna aakharo bal inaan qayb ka noqono iyada laftigeeda aad baan waxaan ugu mahadcelinayaa Nuruddin runtii markuu noo yimid barnaamijka noo keenay inuu barnaamij isaga dhaadhacsiiyo nuguma qaadan even waqti dhan laba saac sababtoo ah shayga la wadaaba shay cibaado ahba asalba waxay nooga dhigantay annaga in
aan cibaadeysanayna markaan aan dadka kaalmeynayna waxaan rabaa inaan wax yar waadixiyo oo clear ka dhigo bangiga IBS sidiisaba kaljarkiisa ah maxaa la yiraahdaa soo qaabku dadku ugu shaqeynayo ama la shaqeynayo shirkadaha Soomaaliyeed waa qaab uusan shirkadaha qayb ka ahayn taasaa dhaqan noo ah waxaan marka rabaa inaan idin caddeeyo shirkadeennaan alluureyn oo bogaadinaya caawa ee barnaamijka quruxdu badan oon garabstaag ugu muujinayno inaan horta ogaata inaanna qayb ka ahayn oo aanna ku lahayn even 1% share aanna ku lahayn ee shirkad Nuruddin iyo asxaabtiisa wadaan ay tahay laakiin maadaama barnaamij aad u qiimo badan ay wadaan si kal iyo laab aan u garab istaagnay marka waxay nooga dhigantaa annaga inaan hal dhagax horta laba shimbirood ku dilayno waa marka koowaadi inaan alluureyn garab istaag rasmi u muujino soomaalaha tiraa ma buurno ama buur ku tiirsanaad alluureyn waxay dhabarka ku tiirsan tahay maanta bangiga IBS oo adeegyadeeda dhan ku dacminaya dhinaca financialka dhinaca kale dhagaxa kale waa iyadoo dadkii wax ka gaabteen ama cibaadadu ka gaabatay ama jeeb ku yaraaday aan xarag dheerays u samaynayno iyada laftirkeeda annaga qaybay nooga ta cibaadada waxaan ka codsanayaa marka dadkii qaybta ka noqon doona barnaamijka oo meesha quruxda badneyd oo barakada badneyd oo markaad aragtid kacaadaas hadda sawir aad u jeediine marka iyadoo run aragtaan shucuurkaaga isbedelaya inays horta ducada ka iloobin alnuureyn iyo IBS labadaba xajka iyo cumradu waa cibaado mana sahlana saala socotaanba oo weliba xajka inuu jihaad yaha lagu tilmaamay marka fududayntiisa xagga maaliyadda iyo culayska maadigaana waa la fududaynaya insha allahu tacaala waa loo baahan yahay xagga cilmiga iyo aqoontana ayadana waa loo baahan yahay qofkii laga jaahil bixiyo waxaan aad ugu faraxsannahay haddana bahda IBS bank in caawa halkan aan iskaashiga ala muujinayno saaxiibadeenna alnuur alnuureyn adeeggan la magac baxay sheekh bashiir sidoo sheegay adeeggu magac fuduu leeyahy wixii horeo ka duwan yahay sida cumraday ugu duwan tahay cumrooyinkuna la samayn jiray ka fududahay adeeggan waa taysiir IBS sidiisaba wuxuu u taagan yahay dhiirigelinta guud ahaan ummadda soomaaliyeed hadday noqoto dhan dhaqaale iyo dhan cilmi iyo dhan waxqabadba IBS iyadoo doorkaas ciyaarayso ayay maaragtay programkan si buuxda u gacan qaaday waxaan rajaynaynaa insha allah dhowaan in dadku si fudud cumrada ku aadi doonaan si tartiibaan iskaaga bixi doonaan lacagaha ee cumrada ku aadaan ayagoo muddo ilaa 11 bilood ah iskaaga bixi kara wax badan waxaa jira dadka u baahan in loo fududeeyo adduunku maanta halkaasu maraayo horaha loo socdo hal abuurka dhallinyarada hala dhiirigeliyo cibaado qof ay dhici karto inayna u suurtagashin muddo intaas la ego loo fududeynaayo inay soo gelayso watacaawun calabiri saas inay noqoto farxad ayay runtii ii tahay in aan ka soo qayb galo munaasabadan khayrka ah oo u baahan garab istaaga sheekh Nuruddin horta aada uu nooga qosliyay caawa camiro abdullaahi dhulka dhanaaba in la camiro la isku keeno soomaa dhulka in la tacmiiriyo soomaahan maqaasida dadka loo abuuro kasoo ka mid maaha marka in howlaha saara la camirana howshaas unbay qayb ka noqonaysaa haddii ilaahay idmo masalada xalaasha iyo xaaraanta iyo kulli waa laga hadlay culummadaa sheegtay midda ku saabsan in arrimahan dadka loo fududeeyo runtu wax weyn ay aniga ila tahay mashruucan mashruucaad weyn aragtideeda adduunka hadda isbedelay oo casriga ah sidii uu doctor Cali Xaaji ka dhawaajiyey waa taas la maraayo su-aalaheeda la leeyahay telefishinka ma looga xiran karaa salaad isagoo shaashad weyn halka haddaa ku dhegsato oo xaramkii aad miyeysato sheekh Sidusi inuu gudajinayo ma la duka gala waa su-aalo taagan oo hadda mucaasir markii la gaaro sidee loo isticmaalaa su-aashaas halkaasi dadku ay marayaan macnaa biologiga su-aashiisu meeshaasay maraya ilaa meeshaan hooso ay taagan tahay hadda culmadaaba ka fidiyooto tiri mashruucan caawa aan u nimid haddii mar sheekh Bashiir la keenay sideedaba dalalka adduunka lagu sheegay horta waxba nama dheere waa is dhegaystaan hadda guddoomiyihii hay-adda culimada soomaaliyeeda jooga shaqadaas waa bannaanta hadduu yidhahdo sida adduunka ka jirto in laga daba hadlo maahayn deeq macalinjiin uu jeekay Sub TV
مقدشو.